qoraantii sanadii 2017kii waxaa qirxay khilaaf soo kala dhexgalay wadamada isbahaysiga khaliijka carabta iyo wadanka qadar kaasi oo sababay kala qaybsanaan siyaasadeed oo Saudiga iyo xulafadiisu ay cunaqabtay dhinacyada hawada badda iyo bariga ay ku soo rogeen wadanka qadar una sababay wadanka qadar inay soo wajahdo saameyn dhinaca macaashada inkastoo markii dambe ay gargaariyo degdeg ah soo gaarsiyeen wadamada taageera qadar dadka degan wadankaasi qadar ayaa waxaa lagu qiyaasaa tiradooda 2 milyan oo qof waana wadan hodan ku ah dhinaca dhaqaalaha hase yeeshee waa wadan ay kooban tahay cududiisa ciidan wixii khilaafkaasi ka dambeeyay waxa ay sare u qaaday kobcinta ilaheeda dhaqaale iyo taciidan ee wadankaasi dawladda qadar iyadoo taasi ka duuleysa waxa ay soo dalbatay inay qaadato 4000 oo dhalinyaro ah kuwaasi oo ka soo jeeda wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya inkastoo warar xogagaali ay sheegayaan in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday qaadista dhalinyaradaasi ka soo jeeda wadankeeda xukuumadda Soomaaliland ayaa siyaabo kale gidiisan iyadoo uga hadashay arrinkaasi inkastoo ay jirin go'aan rasmi ah oo ka soo saartay dhalinyarada Soomaaliland ayaa iyagu taasi oo arkay fursad ay ku helayaan nolol ka fiican tan ay hadda ku haystaan wadankooda iyadoo ay jamhuuriyadda Soomaaliland ka jirto shaqo la'aan baahsan oo ay qirsan tahay xukuumadda haysa talada dalka Soomaaliland inkastoo ay dhalinyaradani la sheegay inay ka mid noqon doonaan wardiyeyaasha sugaaya amaanka koobka adduunka ee 2022 ka dhacaya wadanka Qatar haddana waxa aad carabka loogu hayaa inay Qatar dhalinyaradan iskaga dhigayso khilaafka siyaasadeed ee ku hareereysan xuduudaha wadankeeda haddaba waxa noo suura gashay inaanu la kulanno qaar ka mid ah dhalinyaradaasi tagaya wadanka Qatar waxayna noo sheegeen inay wadankaasi ka raadsanayaan nolol ka fiican tan ay hadda ku haystaan wadankooda taniyo xariiro waxa ku jira dhalinyarta tagaysa magaalada Qatar baxaysana soo maraynaysa hab nololeedkooda iyo say wax uga bedeli lahayn nolosha nolol dhaanta ergiisa maanta uu jimo adeer xitaa shaqo laftidaad hesho ya uu jimo yaani wax kale isku ma geeniyo marka sababta uu weynayna kaxaynaysa waa taa shaqo la'aanta iyo nolosha nolol dhaanta waxa ugu dhalisay oo ka kowa shaqo la'aan marka waxaan xuuha waxaan yuuniyeer nolosha nolol dhaantada inaan xuuha xeloodii u xirugsado wuxuu ahaa taarikadka koowaad ee wuxuu ahaa u socdaa nooca marka waxaan jecelay inaan meesha muxuu ahaa askarinimada halkaa askarinimada waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed sidiiq dhame maxamed sidiiq dhame waxa ay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee wadani waxa jira process ay dawladda qadar mudooyinka u dambeeyay ku qaadanaysay qayb ka mid ah dhalinyaradeena si ay u noqdaan askarteeda ugana mid noqdaan askarta difaaca xuduudaha wadankeeda ka xisbi ahaan mowqif aynkeeya ayaa ka qabtaan arrinka horta wax weeye dhalinyarada baxaysa waa dhalinyaradii qarankani lahaa waana xooggii iyo khayraadkii ummaddan waana mustaqbalkii berri inay dalkooga ku nagaadaan oo dalkooga sharaf ku helaan oo dalkooga shaqo ka helaan bay xaq u leeyihiin dhalinyarada waxay eryanayaan waa shaqo la'aan baahsan oo isu soo taraysa taa waxa xaq loo leeyahay inay wax kamayso oo ay arrinka waxa weeyaan dhalinyarada loo sameeyo mustaqbalkan ka duwan si ay u helaan nolol ay ku nagaadaan waxaa looga baahan yahay xukuumadda talada haysa ee Muuse Biixi ayaa looga baahan yahay waxaan u baahanahay dhalinyaradu in loo abuuro rajo waxaan u dirayaa dhalinyarada baaqa inay waxa weeyaan dalkooga iyo dadkooga ay waxa weeyaan ku nagaadaan ka shaqeystaan oo ay waxa weeyaan aqoontooda ay dalkooga uga faa'iideeyaan xooggooda qarankooga ku difaacaan uga faa'iideeyaan iyaguna da xaq bay leeyihiin inay helaan xaqa muwaadinka iyo dhalinyarada ay ku leedahay dalkooga sida dhalinyarada dunida ee kalena ay sharaf ku helaan Soomaaliland ay shaqo ku helaan Soomaaliland oo ay ku sii nagaadaan dalkooga iyo dadkooda wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalintii shalay ahayd warbaahinta maxalliga kula hadlayay xafiiska wasaaraddaasi ayaa mar arintani wax laga weydiiyay waxa uu sheegay in aanay ahayn shaqo u taala wasaaraddiisa balse ay kaga fiican tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland warkaan uga runtii uu soo gaaray mara Soomaaliland oo kaliya ma hayo laftigeeda Soomaaliyana waa saas oo kale dibba ka koranayaan baaleedi oo loo qoranayo askar aniga runtii waan maqlay ma hubayn yahay wax dee rasmi dowlad ahaan aniga mara wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogagaalsan ma filayo laakiin waa wajir maqlay
dhanka kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada marwahin degani oo maanta warbaahinta la hadlaysay waxa ay sheegtay in aanay arrintani ahayn mid u taala wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada balse ay tahay shaqo u taala wasaaradda arrimaha dibadda na wasaaradda shaqada galintii arrimaha bulshada ayaa xaq u leh inay ka hadasho in hadii aan tayada uun ka raaco marka ugu horeysa dadkani dalka ayay dibadda uga baxayaan waxay ku baxayaan waa fiise fiise dibad buu inagaga yimaadaa cidda xaq u leh inay ogaato fiisahani muxuu ku salaysan yahay yaa soo diray sababtee baa loo dalbaday dadku miyay shaqo waayeen miyay shaqo haystaan dee cidba may weydiin baan qabaa anigu kelmadda marka ugu horeysa runtii anigoo aan dhaleecaynaynin waxaan leeyahay waxay ahayd rool ay wasaaradda arrimaha dibadda leedahay wasaaraddayadu wax roolo oo ay ku leedahay ma jirto annagu fiisayaashana isma aragno mana bixinno labada wasaaradood ee amuuraha dibadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay arrintaasi isagoona wasiir kastaaba sheegay inay shaqadani tahay tii wasiirka kale dhallinyaradu waa cududa qaran kastaaba uu ku faano waamuna madaxda beritoole bedel ayaa kuwa hadda xilka haya waa xariir maxamed koosaar iyo sawirqaade badri axmed maxamed badri saqare wararka telefishinka caalamiga star tv gudaha magaalada hargeysa